بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت أي تاريخ ذو تهاي لباتني لبذي بشي كوباد دقمدك كحدا عينو كسو النهاي وحانو سقوكي يعني قيبت ورباهين تاين لجوك تاينات أنو دين حقي جنو إن أنو دين حقي جنو إن فل أن هبونين waan ku haboonayn in maaragtay shariicada islaamka iyo binaadnimada iyo islaanimada iyo dariiqa suuban midna aan ku haboonayn oo foolxun oo degmada iyo laamaheeda amniga ka shaqeeya ay gacanta ku dhigeen in falkaas oo muddo dheer aan ku daba jiray oo ahaa ay waxaad ogtihiin inay degmadu ay marti gelisay dadka ugu tirada badan ee dalka gudhiisa ku dhibaateysan ee dalka gudhiisa ku barakacay dadkaas oo mudan in gacanta lagu hayo la xanaaneeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladooduba ay in badan ay garab istaagnaayeen ay dadaal badan iyo juhdi badan ay ku bixinayeen iyo hay'aduhuba ee sida daraadeed arrintii noocaas ahayd waxa ka soo baxday arrin lidigeeda oo eeg samafalnimo in waxaanu la kulanay oo nalagu soo wargeliyay inay jiraan dad ku shaqeysanaya kaararka hay'adaha iyo kaararka ay bixiso u bixiyo gobolka Banaadir kaarar u eeg sidaa daraadeed waxa hortiina yaala oo aad arkaysaan kaarkaas waxa halkaa kaga qoran waa astaanta gobolka Banaadir halkaana waxa kaga qoran calankii dawladda Imaaraadka ayaa kaga qoran sida daraadeed waxa lagu beer la xusanaya ama beer nagu laga helaya dadka masaakiinta ee danyarta oo la leeyahay kaarka noocaas aan wadno oo gobolkii Banaadir iyo dawladda Imaaraadku calankooda ku sawiran yahay waxaa la idinku siinayaa dhowr qaybood koow lafkaara oo ay lacag idinku soo dhacdo ayaa la idinku siinayaa laba raashin aad ku qaadanaysaan oo bilaana waa la idinku siinayaa sidaa daraadeed ruux waliba oo kaarka helay waa inuu bixiyaa lacag intii markaa ayagu ay sheegtaan ma $10 ha sheegteen ama $2 ha sheegteen ama $20 ha sheegteen ama $1 ha sheegteen sidaa daraadeed intaas looga dan leeyahay wax kale oo ka dambeeyay ma jiraan ruuxii wixii lagu leeyahay marka la siiyo ruuxani wuxuu sugayaa inuu ama lacag heli doono ama uu raashin heli doono halkaana waa lagaga dhaqaaqay sidaa daraadeed waxaanu maanta aan gacanta ku haynaa laba muwaadin oo Soomaali ah oo idin muuqda labada muwaadin wiilwaane dhalinyaro ah wuxuu sheegtay inuu taksi leeyahay uusan barnaamijkan shaqo ku lahayn taksi la soo kareystay inuu yahay oo isagu la soo adeegsaday barnaamijkan uunan shaqo ku lahayn ayuu noo sheegay ninkaare wuxuu noo sheegay inuu barnaamijku isagu mas'uul ka yahay haddeer kaarka uu bixinayay kaamamka iyo dadka barakacyaalkaana muddo 6 maalmood ah uu ka dhex shaqeynayay oo intuu si qarsoodi ku yimaado oo dadka kaamka dhexdooda jooga uu yimaado oo kaararka u qaybiyo oo siiyo uuna kula heshiinayo inay lacagta u soo tuuraan sidaa daraadeed isagu lacagta uu noo qirtay iyo lacagta dadku ay sheeganayaan waa wax aad u kala fog isagu wuxuu noo qirtay lacag ilaa $400 inuu ka qaaday dadka iyo moobeeladii uu ku tuuray dadkana waxay sheegayaan waxa wax ka bedelan sidaa daraadeed waxaanu rabnaa inaanu u sheegno cid kaste oo fal noocaas ku lug leh oo dadka barakacyaalka iyo dadka dhiban inay dhibaateeyaan ku lug yeelata ama ku lug leh sidaa gacanta ciddaa loogu dhigay ayaa iyagana loogu dhigi doonaa Ilaahay idamkiis sharciga wuxuu ka helana sharciga la horgeynaya hadii Ilaahay yiraahdo
intaasii waxaan rabnaa inaannu u digno cid kasta oo ku lug leh dadka dhibaataysan sida ay u dhibaateyn lahaayeen oo mushaakil iyo dhibaato ugu geysan lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan uga digaynaa cid kasta oo ku lug yeelata ama fududaysa ama gacanta iyadu maaragtay ku lug yeelata oo gacanta amniga iyo gacanta dowladda soo gala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaanu isugu kiyaannay inaad barnaamijkaas markhaati ka noqotaan ilaa idamkiisa. Dabcan barnaamijkii waa sidnaa liiska hadda ay iyagu soo gudbiyeen oo hadda ay hayaan liis ahaan waxay dadka ay maaragtay magacyada ka qorayeen ay ku dhacayeen kaarka oo keliya ma aha. Si loo aamino dadka waxay ka samaynayaan qoraalkaas, waxaasi waa liis waxa weeye waa kaamamka magacyadoodii waay baaridii baan hadda aanu bilownay. Kiiska saaka ayaan gacanta ku qabannay. Waa dad aad u tiro badan waaye. Annagu saaka waxaan qabannay oo isagoon qaybinin ilaa maaragtay 700 oo kaar. Isagu wuxuu noo sheegay inuu 600 oo kaar horey u qaybiyey. Intaan hadda saaka qayaan aragnay waa ilaa 700 oo kaar oo xirmood, 7 meelood oo 100 kaar u xiran, iyo ilaa 6 maalmood oo uu horey u sii qaybinayay. Marka sidaa daraaddeed tira ahaan inaan dib ka soo sheegnaa aanu isku day doonaa, laakiin waa mashruuc baryahan basocday oon annaguna dabagalkiisa aan ku haynay. Aanan rajaynayna inaan mar un gacanta ku soo qabanno ilaahay idamkiisa aan ku guuleysanay in gacanta lagu soo dhigo. Waa mahadsan tahay. Waxay runtii arrintani dabagal badan bay degmadu samaysay. Mar hore ayaa barnaamijkan oo kale aanu gacanta ku qabannay meesha hadda ay gobolka Banaadir iyo maaragtay dowladda Imaaraadka waxa la koodu ku sawiran yahay ayaa hore waxaanu qabannay intan in leeg oo la siiyay kaamamka oo lacag $15 ilaa $17 inta u dhaxaysa lagaga urursaday oo ay leedahay hay'adda la yiraahdo Consign oo magaca Consign lagaga qaatay. Sidaa daraaddeed annaga oo arrinta horey dabagal dheer ugu sameynay gacantana ku soo dhignay laftooda kuwii horey markaa horena sameynayay ayaanu waxaan uga dignay bulshada haddaysan ogeyn waxaan degmadu ogeyn oo ayna degmadu hor soconin oo gobolka Banaadir hor soconin oo dowladda dhexe aysan hor soconin oo hay'adaha amniga aysan la soconin ciddii maaragtay la tacaamushay inay ay gacan qaldan tahay. Sidaa daraaddeed dadkii kaararka la siiyay dad ka mid ah ayaa waxay noo soo sheegeen in kaarar noocaasi la siiyey, kaararkiina waqtigii raashinka lala ballamay oo raashinkii uu ay laayihiin iyaguna ay u malaynayeen inay degmadu ogtahay lianna waxaa ku sawiran calanka gobolka Banaadir. Annaga markii ay noo soo sheegeen waxaan idhi noo imaada, waa u tagnay meeshii baanu baaris ku soo samaynay, waxaan ogaanay inuu barnaamijkii aan daba joognay uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay dabagal dheer, waxaana ku soo guuleysanay inaan gacanta saaka ku soo dhigno dadkii falkaay. Farqi badan baa u dhexeeya lacagta ay sheegeen isagu uu sheegtay ilaa $400 ayaan anigu gacanta ayaa maartay la isoo tuuray buu yidhi, laakiin dadku waxay qaateen iyo waxay hadda ka sugayeen farqi weyn baa u dhexeeya. Intaana waa xisaabteeda waa soo dejin doonaa hadii la yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Magacaygu maxamed Cabdi Maxamed weeyaan. Waxa dadkan kaamilayda ay sheegayaan waxa weeyaan aniga kaamka waa imid aan imaaday, waxaan ahay aniga qof shaqaala rag ilaa 2008 ka shaqeynayay hay-adaha maaragtay Muslim Aid iyo aan garanayay dadkii hore ceelasha ku soo qaxay baan ahay. Marka nin baa gurigayga igu yimid, nimankaanu igu xiriiriyay, nimankaan markay igu xiriiriyeene shaqadaas ayaa maalinkii $10 lagu siinayay. Shaqadana hadda saacadan la joogo inay jirto aniga xaqiiqa saasay aniga ii tahay. Waxa weeyaan nin shaqeynaya mushaar qaadanaya ahay, waxaan aniga shaqo waxaan ku leeyahay maahan. Kaararkiina waa bixinayay si mutadawacnimaa kaar loo bixinayo nin shaqsiya uu baxsanayaa la iigu sheegay. Lacagtaasaanan qaadanayay oo shaqeynayay gaarigaas yarkaan ila socdana gaariga aan ka kireynay. Markii aan u yeero gaariga na qaadayay, waxaan wax aniga aan soo abaabula ama aan ka soo shaqaystay ma ahan, dad baan u shaqeynayo nin maaragtayo halka biil ka raadsanayay shaqaysanayay maalinkii $10 loo tuuriyay shaqaysanayaa ahay. Barnaamijkan aniga
nin ku shaqeystay miyi nin maaragtay waxaan hunguri kiraadinay xoolo xaraam rawmay laakiin waxa weeyaan dadkii baan hayaa waxaan ka codsanayaa maamulka hay'ad ee dawladda intaba dadkii arrinkaas sameeyay ee aniga shaqada isii ayaan keenaya on diyaar u ahay waxaan aniga shaqo ku leeyahay malee halkaas aan wabaa aniga raashinka ma arag laakiin nimanka ayaan maaragtay nin ba aniga shaqadan ii soo raadiyay nimanka nin ba ii geeyay ninkii ii geeyay ba maaragtay jooga raggii lacagta ii tuurayay gaariga kiradiisa bixinayay ee aniga jornaatiga isiinayay 6 maalmood in shaqeynaya jooga kaararka aan bixiyana qiyaastii 500 iyo 600 inay yihiin aan jecelahay intaasna lacag $400 ayaa ka soo arurtay lacagtaasna nambarkaas iyo ninkii aan u shaqeynaya ku tuuray waxa aniga aan shaqo ku leeyahay ama aniga aan qaatay ama hunguri iga galay midnimaan aniga kulli saldhig aniga gurigaygaan deganahay laakiin dadkaas xaggees ugu tagi jirteen aniga meel aan isugu tagi jirin dad isku guriga meel isugu taga ani nimankan waa la ii geeyay guri ninka maalinka shaqada isiinaya xaafadiisa la ii geeyay kadibna waxaan ku arkay ceelasha xafiis nootaayo ceelasha ku yaala aan igu yeeran isoo ku kulanay maalin kale albirri baan ku kulanay kadibna 3 maalmood markuu iska kayday wareejinay maalinka 4aad shaqadii baan sidii ku galay wallahi aniga waxa soo dhan nin maaragtay aqbaarta ay xogta kaarkan inuu ku dhigan yahay shabad gobolka Banaadir xataa aniga nin gobolka Banaadir shabadiisa inay tahay in kale xataa xaqiiqo ma cadeyn karo aniga qoraalkaas af Soomaaliga ma aqri karaa ma labada calan xataa qol meexiyiin ma aqaano waa la ii soo dhiibay lacagtaas aan miyoonkii la isiinayay nin shaqeynayo maaragtay yoonka gaariga wixii loo tuuray iyo wixii asaga loo soo tuuray lacagtaadii yaa u geyn jirtay marka lacag dadkan ka qaadi tusaale dadka kaambanka lacag ku soo tuuray yaa u geyn jirtay wararka ay sheegayaan dadkan aad wareysatay waa sax waxa weeyaan lacagta wax iyaga soo gashay lacagta aniga taleefanka iyo maaragtay iyaga laga qaadaa waxay u gudbaysay dadka maamulka ay u shaqeeyay lacagta laga qaadanay waa wax jira wadaadka $100 laga qaaday wadaad $120 laga qaaday warkaas war sugan weeyaan waxaan aan inkirayo male laakiin waxa aniga aan dambi ku leeyahay ma ahan hadaan afduubanay mooyaan hadii kale tii dambi aan la inaan dambi leeyahay isku mooyda maya aniga kaararkan waa la isoo dhiibay saakay 2 saac hal saac inay ahayd aan jeclahay bar waxa la isoo dhiibay 400 xabo kaararkan waa la isoo dhiibay meel lagu sameeyay iyo meel ay ka yimaadeen astaanta baa sheegaya aniga aqoon uma lihi qor aniga telefoon baa laygu la soo hadlayay wixii aqbaar la isoo siiyaan ku shaqeynayay buug baa yaalla xataa hadda ninkii aan u shaqeynayay albirri uu jooga waan idin geyn karayaa marka qoraalkii aniga la isoo gudbiyaan ku shaqeynayay wax arrinkaas aan ka ogaho iyo arrimo kala mid ah wallahi aniga ma garanayo laakiin aniga waxaan ku sheegayaa 3 qofood in arrinkan aniga lacag isiinay qof la shaqsi lacag isiinay madax ragga ka sareeyay 2 qofoodna inay ragga nankan sareeyay ay ka hooseeyaan aan dareemayo ayaa aniga jornaati ugu siinay jornaatigaas aan qaadanayay arrinkan aniga hooyaday dhashay miyaan qiyaamaya hooyaday dhashay 15 kaar aan laga iibiyay $30 laga qaaday aniga $20 aan laga qaaday 15 kaar gurigeyga taala waxa weeyaan wax cado la wareysan karo reerkaygii haaska iyo hooyadayba ay joogaan la wareysan karo marka waxaaniga la igu qaldey way mooyaan wax haday sax yihiin saacada la joogo aniga saaka gaari baan shirka ka fadhiyo waan shaqeynayo nin deequmanan isku heystay saacada hadda aan kula hadlayna in waxaan ay jiraan aan aaminsan wax buuga had waday iga ma dhaadhacsana waxaad ku aamini kareysaan in idaacada ay soo noqoto oo telefoonki loo yeero aniga oo maxbuusa loo yeero iyada la wareysto bal inaan isku
aniga iyadoo is arag xataa inaan isku mabda' noqono isku hadal noqono bal inaan la wareystan in laba sano saddex sano xaafad joogay Hargeysa ka yimid baagamooda ay shaqeysan la yiri lacag shaqeysanay dadkaas in loo gargaaro aniga xataa wax meesha waxaan ka heela kaararka iyo u dadaalayaan aha darawalka meeqa maan la wada shaqeynaysaa muddo waxaan dhamaa muddo lix bariyay Suudeen lixda maalmood darawalka hal maalmood shanta maalmood oo kale way qaaday maalin ma shaqo ka hada aniga ma soo gaarin tareedisha iyo albirri ila iyo adiga meelahaas laga bixinayay waxaan filayaa maxbuus maxuu filayaa waxaan filayaa wixii uun maxbuus ma ahay maxaa filaysa wax li weydii karayo ma hada magacyadooda aniga waxaan ka jecelahay hadeer ragii waaba aan xiranahay ragiina banaankii joogan anigiina bariiska saaka u soo shaqo tagay maxbuus aan ahay wareysina waa wax qasab oo degdegan in qol lagu soo tuuray hadana wareysi la korkeenay waxaan ka jecelan lahay ragii halka fadhiyo oo hadeertaan meeshii joogan aan keeno halkii fadhiyo layla wareysto marka hada wareysi iyo ragas goormay saaka hal saac ay ugu dambeysay waxay ku sheegeen kaararkana la isoo dhiibin aniga $10 shaqeysanayo ba kaararka la isoo dhiibay waa kaararka bixinay dadka maanta abalsanayn taariikhda qaar maanta in raashin aad siisan xaqee wax uu keenay yaa xaqee wax uu keenay dadkaas aniga wax aniga anaaba wax raadinay marka xaqee wax uu keenay rabtay in ay tiraama aha anaaba wax raadinay aniga soo qoran baa la yiri qoraalkii aan qor yaa aniga nin maaragtay oo neeman yahay wadalka in la fahmo ana nin de baagamooda guri joogay shaqo raadis nin igu yimid shaqadan igeeyay buu aha hay'ad iyo nimankan inay shaqeyn jireen hay'ad ka shaqeyn jireen aniga waan garanaya bismillaah alhamdulillah rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam adeer aween habeenada kamid ah habeenka jimcaha baba ay soo wacay gaayareega gaayaraha kaamka ay soo wacay wuxuu ugu yiri waxaan noo yimid hay'ada noo timid waxaan noo keentay boqol kaar noo keentay laakiin waxay noo raaciyeen ala kaar waxa laga rabaa $2 waxaan ku yiri maxay $2 wuxuu yiri ninkii macaawinadaas aan keenayno waa macaawino nin shakhsi u bixinayo oo khadar u yiri Cumaan meelahaas marka waxaa loo kaashanayaa lalada doonar amniga waxaan ku yiri war hay'ad lacag doonaysaay sax maahan naga joojiyo waxay yidhaahdeen waa qaadanaynaa $2 wax qiimo ma leh iska bixina waxa ay raaxay qaybna ila amar dambe habeenka jimcahan waa maqnay waa habeenada la qabshay subaxyaan mid waxa ay ilaahay dadkii lacagtii labada kaare naga aruuri waxaan arurmayno ninkaasi waxa uu keeno aan ka seenna haddii waxa noo keeno waxaan seenna waxa uu halaala sida magaari waa maalin jimcaad maalin sabti maalin axad dadkii marakaamka saali lix saac ay soo aruureen waxaan la yidhi war ummadii way wada bixisay lacagtii kaar waqaateen raashin oo loo keenayay hana dhaafsiin raashigaas la lacagta labada naga aruuray jeebka amaan ninka lacagta si waxaan noo soo qaaday waa kana gacyareegii labada nin gacyareeda bay koona waxay ugu yiraahdeen aqbal dadka waan aqbalay lacagta iyada ahayd waxaan tuuray lacag $100 wuxuu ugu yiri ninkaas berri oo axa isniina 22 bisha oo axada aan kursiga ku helaa sidaan ku saxanay waa shalay lix saac makaan lacagtii tuuray kabacdi ima soo wicin waxaan ku war helay maamulku soo wacay oo yiri imuu saliga kaada intaasoo kamid wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh habeenka jimcaha salaadi maqrib marka laga baxay gudoomiyaha oo hooyaday oo naga maqan awdaadkan oo soodan oo yimid anoo wili meel aan ku soo daahay markaa salaadaan gali raba ahli wadaada taagan nin mas'uulaan raba oo ku yiri gudoomiye nin joogay soo boot waa soo cararay waa mid meel tubo biyood oo noogu taalo biyaanu aan kaab naagteeda guriga soo joogo soo yiri gudoomiye lambarkiisa iyo sheeg lambarkaagana iyo sheeg
بول كاربان ادنسي ميغا دغنو رغو ساسان نري بول ايميا سيديت ميان كومرون اني غبر marka soorisaan loo murmin waxay u qadan 100 baan ku seenaya si nadiif ah loo bixiyo cadaalada inta markii la bixiyo wuxuu yiri dadka laga soo qaado $22 ilaa 10 ilaa 20 ilaa 30 qofood wixii ay abashe sheegato ilaa waxba ma haynana anaga dibreen laga soo dhagaago laga soo tooyaan la kalifin marka soorisaan lacagtaas anaga wax ku dareyno gobolka ilaa gudoomiyaha intaas uu ka sheenay degmo amniga aan ku bixineyna dan kale anaga kama aan lihin lactasna la soo kaarkaas dadka hal la siiyo inta waxaan noo dheeratay wuxuu yiri 30 qofood oo kala la fal siiyo lag 108 na 3 bilood soo dhaado agooman waayila uuriyana isku jiraan la soo qoro maalinka jimaa salaad jimaa markaan ka soo baxay taas ku tagnaa dhan markaa la qoro 30kii inta telefoon diray 30kii waa nagu yaraadan dadkii uuriyantii amoolada agoonta nagu badatay 30 kala nooga daray 22 ku soo darsada konton kan waa qornay oo gudbinay wax laaga kamaanaysiin tan laagta $22 soo aruurinay lacag 100 odaga oo tuuray kabaadi haashalay 12 saacana waay wuxuu igu yiri bari 3 saac wixina waa leedihiin halay dhinaa la soo dhameystiro aanan idin la soo hadlaa saak maran misaatiga soo baay video markan dhigaysnay nuskii saan weydiyaan waay asoo yiri hagiina eelisha geedan jiraa hadaan haafidina maraya dadkii oo sin kale tagin een had joogan 3 saac markay taana idin soo waayo raashinkii waa rarin yahay odayaal kale ay imid markaa ayagana dadkii dariskeena kaararka la sii kamid aha anagoo iswareysayn aan waanay meelagteena kale la soo gaarigiis way tayar kale soo waa u tagnay waxa dhaanaysa waayeen soorise bulkeetiga waa soo maray ganjalkeena bulkeetiga lagu bixinayo raashinka meeshina waa soo maray hadaan baahay xafiiska banaade waa soo dhaqaaqaya 3 cyber markay tahay hoolana ku soo waayay dadkii oo diyaarinaysa nina yiri markaa anaga nagamada kaamanka dariskeena niyo wixii waa bugaaliri been waaliri dadkii waa nagu dhagan yihiin soo fudeyay markaas oo ku jibaabay hadaba kaararkiigan laagtaan ku eelinaya waa ka kala dhagaagna markaa inta markay ay mareedo anoo dadkii diyaaray qof bay karmada hayri odaga aan rabo inaan waaqo odagii ay soo waayay ninka kaararkii noo keenay laagtaan siini maamulka haya dawladda hayda waa la qabtay ka hadal lagu hayaa een soo boot sidii aan ku soo soconay warka meesha maraya oo bilaay toofiq bismillaahir rahmaanir rahiim